aad iyo aad maanta ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka dalsi hiirtii subaxnimo halkan soo fadhiist. Runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta aadan nahay. Urur siyaasadeedka dil jira ayaa ka mid ahaa ururadiisa ku wacdaraha ka dhigay magaalada Boorama, waxaanu cududtiisa taageerano kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Waxaana taageerayaashu ay heegan u ahaayeen qiimeynta iyo madax taabashada kunka qof ee ay sameynayeen guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Jamaahiirta taageersan urur siyaasadeedka dil jira ayaa kor u dhaafay tiradii looga baahnaa, waxaana markii ay guddidu ay soo dhameeyeen warbaahinta la hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka dalkii Baashe Cabdi Gaboobe, waxaana uu mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka dalkii. Aad iyo aad maanta ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka dalsi hiirtii subaxnimo halkan soo fadhiistay ilaa waqtiga cadceedda fadhiyey ilaa intay ka gugaarayeen ujeeddadeennii oo ahayd inaynu kunkii dhaafino. Kunkii waynu ka badannahay, ka badanna waa kuwa weli soo socda, hase ahaatee innagu intii la doonay waynu nagu fula tahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa taliyaasha ciidanka boliiska oo aad iyo aad runtii amniga iyo wada shaqaynta iyo nidaamka aad iyo aad u hagaajinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kale guddigii diiwaangelinta oo iyaguna si habsami leh u qaybsaday u qaatay hawshoodii loo igmaday si fiican u fuliyey. Marka runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta aadan nahay Dalshiir Boorama, oo guul baynu soo haynay inshaallah. Gobollada kale waxa weye waa inay ku daydaan. Maasha Allah, marka waa taa arkaysaan farxaddii dhalinyaradii, hablihii, inamadii, waayeelkii, waxgaradkii, dadkii halkan isugu yimid. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadnaqayaa howlwadanadii shaqaynaya baryaanba ayaamahama diyaariyey raggan ee maamulay ee habeeyey. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, si gaarana waxaan u mahadnaqayaa howlwadanada mas-uuliyiinta gobolka Awdon ee weliba Boorama ee ururka Dalshiir oo baryahanna uu u joogay halkan, xogeyaha guud Cabdilcasiis uu halkan u joogay sidoo arrimahan isku diba dhacdo. Maanta marihii waynu guranaynaa, hadalka badi maayo. Waxaan leeyahay kuwa dambe role model ha u noqoto, insha allah barbarkay ka baqdaa, waa barkay la qadeen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA Boorama. Waaw, wasbiilkii suu fiican saaxiib. Wadkeeshii sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.